نبات قال يا صاحبي الكناسو دوادا ورالك عالم كي يصومالي دا خدو بدا انتي سبادان او حينكو ايقي دونا سنتر موسو سودي يلحو او ويرر افكا اكو قادي مهد محمد سلاد اسلامر كان شاقين او ودي دون اي هي ادى النيسا او قعانتا كوديغ اسلامر كان اساقا سيدي او دونا او خياشو يقولها أقل كسر أو جوانك جاري حير ووجود به مهد محمد سلاد إسلام مركانا ما أنت سيدك دجاه ورباهين تا وقفة فهي خاب كاي مركاسي وجا شوابين أضبو وركي وجودا بيجي يا مهد سلاد أو طلاب دك دجا قادك دي مرك أقل كسر جوانك سي وجاري قطب هذا سي قطب كلو أدو حس بدن يوحي سكر رأي إنه هل كان يدي كوكس وجود بين دونا aynu ku bilaawnay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn u codiyay sharciga hay'adda niisa iyo sirdoonka qaranka oo maanta markaasi dood adag ay ka yeesheen golaha ayaa si aqlabiyad leh ku meelmariyay sharcigan oo maalmihii dambe la soo dhaafay ku doodayeen sanataradu wasiirka dowladda wasaaradda amniga gudaha maxamed cali xaga oo ka qayb galay kulanka aqalka sare ayaa golaha uga mahadceliyay meelbarinta sharcigani xaga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in sharcigan uu muhiim u yahay dowladnimada iyo sidoo kale dhismaha hay'adda niisa maanta waa maalin weyn oo aan dhidabada u taagnay tiir ka mid ah tiirarka ay ku dhisan tahay dowladnimada oo ah ansixinta sharcigan oo ay ku dhismi doonto niisa ayuu yiri dhinaca kale agaasimaha guud ee niisa mahad maxamed salaad ayaa qoraal uu soo saaray si weyn uga mahadceliyay golaha aqalka sare isagoo ku bogaaday tallaabada ay qaadeen mahad maxamed salaad ayaa ballan qaaday inuu sharcigan ku shaqeyn doono isla markaana uu soo celin doono kalsoonidii hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka sharcigan ayaa waxaa dhowaan soo ansixiyay golaha shacabka kadib markay ogolaadeen ilaa iyo 144 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale sharcigan loo gudbin doonaa xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u saxiixo kadibna loogu shaqeeyo looguna faafiyo warbaahinta rasmiga si kastaba konton iyo saddex sano kadib ayay niisa yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso kaasoo lagula xisaabtami karo madaxda sidoo kalena loo yaqaan awooddeeda Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu markaasi markii hore u mahadceliyay gudoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya golaha wasiirada xukuumadda oo hore sharcigan u soo gudbiyay aniga oo sidoo kale bogaadinaya ayuu yiri doorkii wax ku oolka ahaa ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo khubarada Soomaaliyeed ay ku soo qaateen diyaarinta sharcigan dhaxalgalka ahi waxaan ballan qaadayaa ayuu yiri Mahad Maxamed Salaad inay soo celin doono kalsoonida shacabka tusaalana u noqon doono ku dhaqanka sharciga dhowrista xuquuqda aadanaha isla xisaabtanka iyo hufnaanta ka jawaabaya danaha dadweynaha geesta kalena ka hor inta aysan golaha aqalka sare ansixin sharcigani ayaa waxa ay ka yeesheen dood adag oo markaasi ay ugu dalleeyeen in sharcigan la sugo isla markaana aan dib loogu noqon senator Muuse Suudi Yalax oo ka mid ah senatarada sida weyn uga soo horjeeday dawladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayay ayaa si weyn uga dooday markaasi sharcigan ay maanta maalmariyeen golaha aqalka sare isagoo sheegay in awoodda dhan gacanta ugu jirta Mahad Maxamed Salaad taasina ay haboon tahay in aqalka sare ay ka fiirsadaan isla markaana si degdeg ah aysan ku ansixin xilalka ugu muhiimsan hay'adda niisa dekedda Mahad Salaad ayaa leh garoonka isaga ayaa leh maaliyadda isaga ayaa leh hoggaanka ciidamada isaga ayaa leh hoggaanka tababarada isaga ayaa leh hoggaanka gobolada dhamaantood isaga ayaa leh hoggaanka sirdoonka isaga ayaa leh waa hal beel ayuu yiri senator Muuse Suudi Yalax oo ka hadlay sharcigan cusub ee uu soo gudbiyay Mahad Maxamed Salaad oo sheegay inuu isagu awood buuxu u siinayo waxa uu ka digay in sharciga lagu fududaado isla markaana loo baahan yahay inay ka fiirsadaan xubnaha aqalka sare oo aysan degdeg u ansixin isla markaana wixii dhibaato ka iman kara ay dib u eegis ku sameeyaan inkastoo markaasii dood adag kadib ay aqalka sare u suurta gashay inay ansixiyaan sharcigan Mahad Maxamed Salaad uu soo gudbiyay waana 3 sano kadib markii ugu horeysay oo niisa la sharciyeeyo Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaam baadigeed. Maali horo wa ka hadlay. Waxaan ka hadlana waxba laga soo qaadin. Ma ugu aniga ma hal loo raayo. Waxa loo baahan yahay sharcigan ummad aan oo dhan oo ka dhaxay. شم بيولود إيا بر آل شباء نلغو دوق
لما ربو إن قف قارق عن تهذا كجر طبعا يا لبشاي أو قرالة أجيب كيو كجر وأنا هل بيل كلي واحد كلي إسكليه أوف ما هاد صلاة أو هاد قرق وأنا كوان بحي كليين dad kan in loo aso walaxeyn ogeyn loo ma baahan in aan saxiye sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagan aniga ma qab wa akhriha hadaydan u tahay ayagu hadayna dan u ahay ha ka doodaano haniska saxaano aniga warkii waa kan hayaa dhahar madiidani qofaan madiidani qoys aan madiidani wiliba qolada xiji hayaan laakiin sida hadda wax uu u qorow hayaana ummadda ma anfacdo awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa ma leh wasiirkayna waxa uu ku leeyahay hal faqrad ay wasaaraddu ku leedahay waa afartee todoba kambay labo ka bilaabaha uu wadiis afarte todobaayn ku dhamaahay shay walba kaligiisa magacaaba xilka asaga ka qaada saddex kaali uu leeyahay asaga kaliya uu dun inuu soo magacaabo asaga uu leeyahay inuu xilka ka qaado waxa ka hooseeyo dhan asaga kaliya waa ayagu waxay qab karaan way iska yaryihiin wax ku xugo leeyahay hebla ku xugo ma jiro وحاس أوردن إن لقد تعدر اللب هيا من النعب أنك لكن وحا نعب هاي وحو أمده وحو دماء انت تاسوا آخرها تقدر تانا اقو غصبتي حلالك اقو مهم سن هي أدى نبت سجد إيا سردونك غرن دكد ما هات سلاة آله raborka sagale maliyadda sagale hoganka ciidamada sagale hoganka tahbarrada sagale hoganka gobolada dhamaantood asale hoganka la socodka sirdoonka asale nootayooyinka iyo dhulka sagale hoganka shaadka guud asagale kaliyaha ciidan erborka asagale gudahan daawad warkaad kala socoteen channel kan waa nagaynta.